sida Oktoobar 2019-bishii May laba kun sagaal iyo toban sanadkan soo dhaafnay, maxkamadda darajada koowaad baa xuk go-aan ka gaartay. Soddonkii bishii Juun 2019 xukunkaas waxaa ayiday maxkamadda racfaanka. 25-kii bishii Agoost isla sanadka 2019 maxkamadda sare ku raacday. Intaa kadib waxaa jirtay dib u eegid ay u soo qaateen dhinaca eedaysanayaasha xukumanayaashu maxkamadda sare ay caabasho ka qabeen go-aankii maxkamadda sare ka soo baxay. Taariikhda hadda aan kuu sheegay, maxkamadda sare waxay laashay go-aankii dib u eegista, galkaasna wuxuu yaalaa maxkamadda sare isagoo sugaya fulin. Maxaa hortaagan? Xukun gaaray fulin wax hortaagan ama la dhihi karo waxba hortaagan ma jiraan. Horta marka koowaad, garsoorka Puntland ama garsoorka Soomaaliyeed siyaasad maaha shaqadiisu, waa cadaalad iyo umadaas inuu dhexdhexaad u yahay. Labada hay-ad oo kaleetana uu yahay, ma garanaysaa hay-ad u dhexaysa. Anagu siyaasad kama shaqayno, baraha bulshada iyo waxyaalaha la isla dhaafsanayana waa waxyaalaha garsoorka ka reeban. Maxkamadda warqadda ka soo baxda xafiiska xayiraalinta ee ku socota maxkamadda, labada xafiis baa isdhaafsanaya gacan kale oo saddexaad inay gasho waa fal dambiyeed xaqiiqatan. Maxkamadahan annagana waxaanu kala socono malaha. Haddaanse u noqdo arinta su-aasha ay weydiisay maxkamadda sare inta ka khusaysa, waxa weeye warqad wayna soo gaartay xafiiska xayiraalinta ka soo baxday. Walow hadda aanan taariikhdeeda ku sheegi karin, xafiiska ayna joogin, waqti shaqana ayan ahayn, ana xafiiska aanu ku sugnayn. Warqadaas marka in la fuliyo kiiska Caaisha ma dhammaystireen, warqad dhammaystiran ma ahayn. Codsiga xayiraalinta waxaa la rabaa inay la socoto warqadii dhaxalkoobka, sidoo kale waxaa la rabaa inay la socoto warqadii ogolaanshaha qisaasta oo dadkan dhiigan lahaa inay qisaas ku qanceen, ay maxkamadda ka dalbanayaan in loo fuliyo iyadoo la soo marinayo burisajirka sida uu sheegayo maxkamadda darajada koowaad. Dadka dhiigga iskale oo dhaxlayaasha, ilaa qofka uu dhintay dhaxlayaasha, ay yidhaahdaan hana loo fuliyo qisaasta, waxaan rabnaa inaan anagu qisaasano. Hadday waa ogtihiino qofka bini-aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala saddex buu dooran siiyey, in la cafiyo, diye laga qaato, la dilo. Labada qodob maadaama meesha ay ka baxeen oo qisaas la rabo oo qofkan xaqi in laga guto, waa in maxkamad horteed la geeyaa. Xafiiska xayiraalinta marka inuu soo gudbiyo galkii fulinta ayaa la rabaa. Marka xafiis ahaan annaga nama soo gaarin warqadda fulinta iyo warqadda dalabka qisaasta. Intaas maxkamaduna waxay sugaysay warqadahaas oo dhammaystiran inay soo gaaraan. Keliya waxaa la rabaa in lasoo dhammaystiro warqadda dhaxalkoobka maxkamadda la keeno iyo codsigii qisaasta. Dadkii qisaasta inay la hubiyey maxkamad la soo mariyey ay yihiin dadkii xaq u lahaa in loo fuliyo oo magaranaysa laga fuliyo dhibaatada u geysteen iyo dilkay u geysteen Caaisha iyo cid walba oo disha dil geysata, waxaa la stagekaas la mariyaa. Marka anaga dokumentiga hadduuna soo gaaro maxkamad ahaan, insha allahu tacaala maxkamaddu way fulinta way qoraysaa, xafiiska xayiraalintana u gudbinaysaa. Maaha warqad baraha bulshada iyo meelaha lagu shaacinayo. Anagu arrimahaas oo kaleeto maxkamad ahaan maaha waxaan shaqo ku leenahay. Markayna soo gaartay insha allahu tacaala, warqaas markayna soo gaaraan, sida caadada ah oo aan fulinta u sameynaba xafiiska xayiraalinta loo qoraya, xafiiska xayiraalinta hay-adaha kaleeto oo shaqada kuleh, hadday tahay kuwa dardaaranka ka qoraya, kuwa xagga caafimaadka la rabo inay joogaan, booliska, halkaasay maraysaa. Waana shaqo joogta ah oo maxkamadu ay qabtaan. Maxkamadda keliya hadda waxaa ku dhiban waa qisaasta, in magaranaysa in warqadahaas ay soo gaaraan ay amarto fulinta nimankaas la yiraahdo Caaisha kiiskeeda ku adeysna in xaqii lagu lahaa laga guto. Waana la sameynaya insha allahu tacaala. Waxaa la rabaa in la kala saaro laba arrimood. Maxkamadda ciidamada go-aamada ay gaarto, sida Al-Shabaab iyo ciidamada, nin ciidana dhibka u geysto dilka u geysto, waxaa iskale maxkamaddu way xukumaysaa, waxaa iskale saxiixooda madaxweynaha. Maxkamadaha caadiga ah oo madaniga hadba saa u taqaanid, go-aamada ay gaaraan iyagaa fuliya. Waana qodobka 248 halkaas ku qeexan yahay xarka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka madaxweynuhu ma saxiixin oo anaga hadda ka sheekeynayna fulintiisa heerka u marayo, sharciyanna
المدحون وملها محكمة سرعة اسكاله انا والله الله يا امد رير بطلان إيه انت في صوماليا كو هذا الشباب المحكمة ده هو حكس عضا الشقاء رنتي لدردر قرينا يا هنانكا كرسوركا كيسك عائشة وكدوين هاي ان وغرن دعوين كا ايو كيسك محكمة ده صومرة وحو نقض كيس ان هير انترناشنال او كرت لديه كره ومد يودان inay iyagu ka yihiin garsoorayaal shacabkii saxaafadii ee dadweynahii oo mid qof walba meesha ku soo gaar uu ka haysto oo amarnaysan go'aanka wax ku leeyahay danayaal tiro badan buu yeeshay ee maxkamadaha Puntland waxaas ee dhagjala qusin mayaan ee cadaaladda Ilaahay baa iska leh ee haddana xafiisyada dawladda waxa jooga garsoorayaal xirfadlayaal ah oo shaqadooda maalinlaha guta siyaasadana in garsoor waxaan codsanayna oo soo jeedinayna marar badan ka hadalay in siyaasada iyo garsoorka la kala saaro anaga waxa aygu waa garsoor iyo cadaalad iyo xukun iyo magaranaysa in sheeg nidaamkii loogu talagalay in la maro heerarka maxkamaddu ilaahay maxkamad tan ku waday wax qalado raxfaan baa jiraya raxfaanka day qof cabasho shaki qabo maxkamadda sare laakiin waxaan jirin in la iska dhaadhiciyo oo runti xaqiiqatan anaga aan ognahay haddii la dadku ay tuhmayaan ama ay jiri jirtay waayid horeeto in garsoore wax loo sheegay runtii maba arkin intaan shaqeynaynay hadda waxaan cadeynaynaa garsoorku inuu xukuumadiisu u madax bannaan yahay shaqadiisu u madax bannaan yahay